انت انا برنامج كجود الجل انساحب يا الوحان انك اقعد سنه انا ميل دير جارسيسان يوتيوب جنال كيغا لايك تي سبسكرايب كأنا يهل مامن سيدو كالب واد سو ودين كرتا وحي سؤالة اي عركتي ادو باهنته ادي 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 انك قمها النقا دمانتين انت يقول عصوبي انت هوري لسعوتي ان قفك او كحنو سادو اما عابقية ايكا قدعان اما بكتيريا ايكو سمي سنتر دمارينك كاذي مارين نادا وحي كو ايماني كرتا لابا قيبو ان قيبتو هوسي ايكا بلاودان عابقية دا غارهان يوريتركا اما كاذي مارينك هوسي اي دبعان ايكو سمي سنتر اما ايكا سو قدبتو ميكرو اورجانيزم اما بكتيريا تاسو اوود وله بكتيريا اما ميكرو اورجانيزم كي اني قدح بدبادي كرتو لومنك قدهيسا اما طبادو قدهيدا اي كاذي مارينك waxayna noqon kartaa inay u sii gudbi karto dhanka ee kaadi heesta halkaas oo ay noqonaysa inay ku sameeyso colonization inay ku badato ku weynato taasoo ay waxyeeleyn karto markaas habdhiska kaadi heesta qofka marka ay bakteeriyada hoos ugu soo gudubto ama ureterka hoos ee kaadida banaanka u saaro waxay noqon kartaa in bakteeriyadaas meesha ay ku badbaadi karto multiplication ay sameeyni karto dan ee noqon karta inay u sii gudubto qaybaha kale ee kaadi mareenada arinkaas marka uu dhacaayo ee kaadi mareenka hoose gaar ahaan kaadi heesta ee bakteeriyada ay ku badanayso waxaa loo yaqaan biofilm waxay sameeyneysaa bakteeriyada inay isku dhadhagto ee weynaato multiplication ee noqoto ee sameeyni karto inay la dagaasho habdhismeedka difaaca uu qofku u leeyahay gaar ahaan lymphatic system waxay noqonaysaa marka interaction inuu dhexmaro falgal taasoo ay noqon karto qofka hadduu iska daaweynin in bakteeriyada ay ku xoog badnaanayso meesho baabi'ini karto unugyadii ka qayb qaadanaya inay ka hortagaan infekshanada waxayna noqon kartaa meeshaas inay ku badato ee isku dhegto wax loo yaqaan ay noqoto biofilm marka ay sidaas noqoto awood waxay u leedahay bakteeriyada inay waxyeeleyn karto habmareenka kaadida infekshanka markuu hoos u ka bilaabmayo kaadi mareenka waxaa loo yaqaanaa ascending waxyaabaha ugu badan ee keeni kara in caabuq uu ku samaysmo kaadi mareenada waxaa ugu horeeya microorganismka loo yaqaano E. coli E. coli waa bakteeriyo haddii jeer survival ku noqon karto dhanka iyo kaadi mareenada tubooyinka kaadi mareenada kiliyaha iyo kaadi heesta sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi kara in bakteeriya ama caabuq uu ku samaysmo kaadi mareenada waxaa ka mid interbacterium proteus mirabilis dhammaan waxyaabahan aan ka soo hadalna waa microorganism ama waxyaabaha infekshanada ama bakteeriyada sababi karo haddii qofka ee bakteeriyada ee aada ugu daahdo caabuqna uu ka dhasho dhanka iyo kaadi heesta arrinkaas waxaa loo yaqaanaa cystitis in kaadi heesta ama qaybta ee kaadida ay ku jirto bakteeriyada markay ku daahdo ama caabuq ay isku bedesho inflammation uu dhaco waxay keenaysaa ama uu noqonaa cystitis sidoo kale waxay kaloo ay saameynaysaa tubadii hoose ee kaadi mareenka ee loo yaqaano ureter waxayna noqonaysaa ureteritis sidoo kale bakteeriyada meeshaas ku dhalata waxay kaloo ay saameynaysaa prostate glandka inuu noqdo asagana prostatitis dhammaan waxyaabaha saameynta waxaa u keenay dhanka iyo infekshanka ee ku tarmay kuna badatay kuna weynaatay waxyeelo badanna gaarsiisay xubnihii kaagi dhawaan hadduusan qofka iska gaarin ama uusan baaritaan badan uusan sameyni kartaa bakteeriyada ama microorganismka inuu kor usii gudbo qeybaha kore ee kaadi mareenka gaar ahaan labada tubo ee kiliyaha kaadida kasoo qaada ee loo yaqaano ureter arrinkaas waxay noqonaysaa meesha marka uu u gudbaayo inay saameyso si toos ah habdhismeedka kiliyaha gaar ahaan qaybta loo yaqaano renal pelvis sidoo kale waxay kaloo ay saameyni kartaa barankii marsenis dhammaan unugyada iyo tissue ay ka sameysiin habdhismeedka kiliyaha wuxuu noqonaa qofka marka in caabuq uu ku sameysmo dhammaan tubooyinkii dhexmaraya kiliyaha nephroniska uu caabuqu uu gaaro kiliyaha guud ahaan waxaa loo yaqaanaa bilonephritis in caabuqu uu saameeyo marka ugu dambeyso dhanka iyo kiliyaha waxay ka dhigan tahay guud ahaan qofkaas inuu ka xanuunsan yahay habdhismeedka kaadi mareenada dhanka kale waxaa jiro hab kale ee u imaani karaan infekshanka ku dhaco kaadi mareenada inay ka imaadaan habqulqulka dhiigga ayagoo kasoo gudbaayo xididaha ee leedahay kiliyaha taasi waxaa loo yaqaanaa descending inay infekshanku uu ku dhaco qaab ahaan inuu ka imaado qofka qaybihiisa kore ee jirka isagoo uu soo maraayo infekshanka
habka mareenka dhiiga arinkaas waxa loo yaqaan descending waxaana u badan dadka daada ah ama dadka gaar ahaan cudurada daha qaba waxa si kor loogu arkaa arinkaas inay ku dhacdo hadii jeer dadka la xanuunsan cudurada wadnaha gaar ahaan cudurada loo yaqaan infective endocarditis dadka khataraha ugu jiro ee ku dhici karo mar walba infection iska ku dhaca kaadi mareenada waxa ugu horeeyo dumarka qaybihiisa kala duwan waxa kale oo lagu arkaa infection iska ku dhaca kaadi mareenada dadka ee kaadidooda aadka mararka qaar koodo u xiranto taasoo ay jiri karto urinary stones ama obstruction inay xirin yihiin tubooyinka kaadi mareenada ama inay ku sameeyeen qaybo kala duwan ee dhagaxaan taasoo marinka kaadi mareenada uu aad cariiri u yahay sababi karto inay kaadida ku hakato ee keeni karaan in infection uu ka sameysmo tubooyinka dhexdooda ugu jiro sidoo kale dadka khataraha ugu jiro in kaadi mareenada infection ugu dhaco waxaa lagu sheegaa hadii jeer dadka loo adeegsado catheterization in catheter la geliyo qofka hadii jeer uu catheter ku jiro wuxuu u nugul yahay inuu ka qaado wax loo yaqaano septicemia ama infection ama caabuq taasoo hadii jeer ee bakteeriyada u nugushahay inay ku badbaadi karto catheterka iyo luminka derbiga gudihiisa ee kaadi mareenka kana dhalan karto kuna badan karto una faafi karta qaybaha kala duwan ee kaadi mareenada sidoo kale dadka kale ee infectionska u nugul leh ama lagu arko oo kiliyaha ee kaadi mareenada saameeyay waxaa ka mid ah dadka immunocompromised dadka awoodahooda jireed ama awoodahooda difaaceed ee aad u yaraadeen hadii jeer wuxuu u nugul yihiin inuu ku dhaco infectionska kala duwan ee kaadi mareenka sidoo kale dadka khataraha ugu jiro inuu ku dhaco infectionska kaadi mareenada waxaa kaloo ka mid ah dadka cudurada daaha la nool gaar ahaan cudurka kaadi macaanka aniga oo ah doctor maxamed diibaan maxamed halkan ayaan ku joojinaynaa si aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh